ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Algeria Kamel Ragiza. Ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka ayaa waxa ay uga wada hadleen kulankani arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin xiriirka soo jireenka labada dal ee ka dhexeeya iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha abniga, la dagaalanka kooxaha waxa loogu yeero argagixisada, iyo sidoo kale u gurmashada abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn dowladda Algeria u gudbiyay fariin uu uga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, waxauna wasiirka kulanka uu la qaatay u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in wada shaqeyn wanaagsan ay dhex marta dowladda Algeria, isagoona sheegay in labada dowladood ay ka wada shaqeyn doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha abniga, horumarinta dalka, iyo gurmashada abaaraha. Dhanka kale, wasiirka Algeria ee ganacsiga ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono arrimaha la dagaalanka waxa loogu yeero kooxaha argagixisada iyo arrimaha gurmadka abaaraha, waxayna sheegeen in ay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya ay xoojin doonaan dhankooda. Marin Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.